السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك سنة وضي المياه لك السودون دينك لسعطان ورونيمو خميسة بشا قسنا هواشن يلواتان السنة لابد يكون يلواتان قضب ذات برامج كي نكوم أقل دونتان نوحا كامدا رجل دراء حكومة فدرالك سوماليا مدني حمس عبد بري أو سفران خوري لوسي شاعي نينك غام بحي كرون كادن عده اي مقالة مقدشو صوبتا ورجل داره وآذي هالكا سي إيولي وميشا وآذي أيان سوقا دندونا دغال الحوق بدن ودحي عيدمدا تي بي لفته إيو ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo magaalooyin muhiim ah oo ay la wareegeen TPLF-tu iyo gantaalo lagu tuuray waddanka Pakistan oo ka yimid dhanka Hindiya iyo xiisad culus oo ka dhex taagan labadaas waddan dagaal ay qarka u saaran yihiin sida xogaha ay sheegayaan qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay rajul daraa xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saaka ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu shalay soo xidhmay kulan wadareedkii ay golaha wasiiradu ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Socdaalka rajul wasaaraha ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee uu caasimadda uga baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka bishii Juun, wuxuuna safarkiisa ku soo aadayaa xilli ay dagaalo qaraar ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ku dhawaad 60-kii cisho ee la soo dhaafay waxaa gobolka ka socday howlgallo xoogan oo ka soo bilowday magaalada Mataban, deegaano badanna looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, gaar ahaan inta u dhaxaysa ama guud ahaanba inta badan deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Mataban. Ujeedka socdaalka rajul wasaaraha ayaa ah dhiirigelinta howlgalkaas, waxaana la filayaa inuu kormeer ku tegi doono qaar ka mid ah fariisimaha ciidamada iyo weliba deegaanada laga xoreeyay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hoggaanka maamulka Hirshabeelle, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaasha ciidanka xoogga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan gobolkaasi, waxayna dowladdu hore u sheegtay in guulo waaweyn laga soo hoyiyey dagaalka ama howlgalka gobolkaasi Hiiraan lagu qaaday kooxaasi. Dagaalada ka socda gobolkaasi waxaa si weyn loo ammaanay doorka ay qaateen dadka deegaanka, gaar ahaana macawisleyda oo dhulka si fiican u kala taqaana, isla markaana indha u ahayd howlgalkaasi kooxahaasi lagaga xoreeyay deegaanadaasi. Waxaana isku dubariday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, haatanna howlgalku waa u socdaa, waxaana guud ahaanba ay noqonaysaa Hiiraan meeshii laga bilaabay howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in deegaano badan laga xoreyn doono kooxahaasi argagixisada ah ee Shabaab. Balse xogahana soo gaadhayo ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in guulaha ugu waaweyn haatan laga gaadhay gobolkaasi Hiiraan ay soo hoyeen dadka shacabka, haddii ay shacabku meel walba sidaas oo kale ay u kacaan, isla markaana ay ugu talagalaan inay kooxahaas iska dulqaadaan, aanay wax badan ku qaadan doonin, ciidamadana ay u fududaan doonto in ay guulo noocaas oo kale ah ay gaadhaan. Balse deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ayaa guud ahaanba waxaa shacabkooda loogu baaqay in ay u kacaan, isla markaana ay taageeraan ciidamada dowladda ee soo gaadhi doona magaalooyinka iyo tuulooyinka ay gacanta ku hayaan kooxaasi. Waxaa la filayaa in howlgalkaasi sida uu bilaabmay ay noqoto oo howlgalka laga bilaabay Beledweyne lagu tegi doono magaalada Muqdisho, inta u dhaxaysana la furi doono sida qorshaha uu yahay howlgalkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la doonayaa inuu horboodo howlgallada guud ahaanba kooxaasi argagixisada lagaga sifeynayo inta badan waddanka iyo weliba meelaha ay halista ugu badan ku hayaan ee ku hareereysan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo loo kala socon la'yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor intaanu kasoo amabixin magaalada Muqdisho waxa uu kulan muhiim ah la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddiga ammaanka qaranka, iyagoo isla meel dhigay sidii kooxahaasi loogu adkaan lahaa. Waxaana arrimahaasi ay kusoo beegmayaan xilli ay kooxahaasi weerar culus ku qaadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Xayaat oo ay muddo ku dhow 4 saacadood ay halkaasi ku dhumaalaysanayeen, markii dambena aan lahaynin jaan iyo cidhib meeshii ay dhigeen kooxahaasi. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyey ama guud ahaanba dhaliil looga dhigay in ay isdhigatay oo loo baahan yahay in amniga ay xoog badan saarto kooxahaasina, haddii aanay iyagu tallaabooyin ka qaadin ay dhankooda tallaabo soo qaadi doonaan dad fara badan oo shacabana ay ku dili doonaan magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay. Haatan anigana wararka laga soo gaaray waddanka Itoobiya, dagaal toos ah ayaa ka bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya.
waxaana dowladda etoobiya ay dhinaceeda guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyiga dalkaasi etoobiya, gaar ahaana deegaanka galbeedka gobolka tigreega, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta oo ciidamo fara badan halkaasi soo dhowbtay. Waxaana TPLF-tu ay sheegtay in dhankooda ay iyagana ka qabsadeen ciidamada dowladda goobo badan oo ku yaala galbeedka gobolkaasi tigreega, islamarkaana ay horey u sii socon doonaan oo ay dagaalkoodu yahay mid ay iskaga difaacayaan weerar kaga yimid dhanka dowladda, halka dowladdu lafteeduna ay sheegayso in weeraradu ay ka imaadeen dhanka TPLF-ta. Si kastaa oo ay haataba, labada dhinac ayaa u muuqda in uu mar kale dagaal culus ka dhex qarxay, islamarkaana ay dagaaladaasi ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana TPLF-tu ay warar ku sheegayaan in ay garab weyn ka heliso waddamo fara badan oo ay ka mid tahay waddanka Masar, Suudaan iyo weliba reer galbeedka oo aada u taageeray, waxaana culayska ay kusii kordhin doonaan dowladda Itoobiya oo arrimahaasi ka shakisan. Waxaana ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya ka socda lasoo dhoobay xuduudka ay leeyihiin canfarta iyo weliba Tigreega iyo dhinaca kale axmaarada iyo Tigreega, waxaana la doonayaa in khatartaasi laga hortago iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeyso inay wax walba oo ay kooxdaasi TPLF-ta meesha kaga saari karayso aysan meesha xilligan, waxaana howlgalladu ay kusoo beegmayaan xilli ay dowladda Itoobiya dagaalo fara badan ku furan yihiin, kooxdaasi TPLF-tana ay waqti dheer la dagaalamaysay, balse xogaha dheeraadka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay tahay xilligan markii ugu dambeysay ay doonayso in ay ama guud ahaanba meesha ka baxdo ama ay ka adkaato ciidamada TPLF-ta ee Itoobiya kula sugan. arrintaasina ay dhibaato weyn oo ka seexan waayo ay ku tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Si kasta oo ay haataba, dowladda Itoobiya oo cadow fara badan leh, mid gudaha iyo mid dibaddaba, ayaa u muuqata inay xilligan dhibaatooyin xoog badan dhexda kaga jirto. Sanadihii u dambeeyeyba culaysku waa uu kusii badanayay dowladda Itoobiya, balse mar kasta waxa ay isku dayeen in ay ka soo kabsadaan oo guud ahaanba cid walba oo isu abaabusha ay ka adkaadaan xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Haatan dagaal xoog badan ayaa bilowday, waxaana uu dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Markii hore waxaa la sheegay in dowladdu ay arrimahaasi ka war heshay, islamarkaana ay bilowday duulaankaasi ka dhanka ah kooxda TPLF-ta. Waxaana dowladda Itoobiya ay ka war heshay in TPLF-tu ay urursanayso hub iyo weliba ciidamo fara badan, dadaallo badanna ay waddamo dibadda ku bixinayaan in TPLF-ta ay mar kale ka horgeeyaan dowladda Itoobiya, halkaasina uu dagaal xoog badan ku dhex maro. Waxaana dadaalladaasi cidda ugu badan ee bixinaysa ay ah ama ka mid ah waddamada Masar iyo Suudaan oo doonaya in ay meesha ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed. waxaana haatan ay dowladda Itoobiya sheegtay in diyaarad hub iyo weliba saanado kala duwan waday oo u waday TPLF-ta una socotay ma kale la soo riday. waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in diyaaradaasi ay keeneen ama ay ka timid dhanka cadowga dalkaasi Itoobiya oo markasta isku dayaya in uu waddankaasi dhibaato u geysto. cadowgaasi ayaa waxaa guud ahaanba loo fasirtay in dowladda Itoobiya ay ula jeedo waddamada Suudaan iyo weliba waddanka Masar oo dabada ka riixaya cadow kasta oo dowladda Itoobiya ay leedahay. waxaana haatan aada loo rajeynayaa in Masar ay bannaanka soo dhigi doonto marka uu si rasmi ah u bilowdo dagaalkaasi TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya. waxaana dowladda Masar la filayaa inay si dhab ah u taageeri doonto markaasi oo aan la qarinaynin kooxdaasi TPLF-ta. akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.